الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو وناسن داود كسر دواد برنامج حساب بدنا ترتك على بورك جناحسية جامعة ذلك السنة كلا بدكون يلا باتن رمضان كريم سور دوادا وحن سيدرون سور دوين يا داود يا شور بينتك كلا دوين كلا صعتها برنامج حساب بدنا ترتك على بورك جناحسية برنامج لقو ترتمي فكرة يا على بورك بدن دور يلا باتن مشروع أو ككلمة جامعة ذا أرضية كشرتها gobolada dalka dhamaantood waxaan rajaynayaa inta barnaamijka ku gudbitaan macluumaad dhinaca ganacsiga ka faa'iideysan doontaan xog badan aad ka heli doontaan waxaan baaq dheer u dirayaa ganacsatada reer Soomaaliland ganacsatada yar ama kuwa dhexe ama kuwa weynba in wixii macluumaad fikirka barnaamijkan ka qaataan in dhalinyarta kala duwan halkan ku tartamaysa laftigooda ay xidhalo sameeyaan si mashaariicdaas wixii aan halkan lacag ku helin ama aan guuleysanin laftigooda oo si kale u guuleystay inay garab siiyaan isla markaasina ay ka faa'iideystaan fikradaha dhalinyartaasi qofka lacagta haya isaguna u baahan ganacsi bilaabo oo u furan tahay waxa la soo xiriiri doona barnaamijka tartanka halaburka ganacsiga ee jaamacadaha dalka waxaan jecelahay waxaan ku guda jirnaa wareegii saddexaad oo 5 group ay ku tartamayaan waxaan habeenkan caawa jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo koox kamid ah kooxaha ka socda jaamacadaha dalka waxaan jecelahay barnaamijkeena in ugu horeyn aanu yeerno xubnaha guddiga ayaynu mid soo dhaweyn doonaa shacabka igula soo dhaweyn doontaan waxaanu yeeri doonaa gudoomiyaha guddiga kala saarida dhalinyarta aqoonyahanka ahna halaburka barnaamijka Professor Mubarak Ibrahim R shacabka igula tumay soo dhaweeyo waxa kale oo yeeri doonaa Cabdiraxmaan Ali Xirsi Cabdiraxmaan ila soo dhaweeya waxaanu yeerayaa Abdi Yusuf R oo isaguna ka mid noqon doona xubnaha ganacsatada halka dadka ku kala saaraya caawa iyo guddigeena ugu dambeyn waxaanu yeerayaa Ismaaciil Meecaad oo noqon doona xubinta guddiga u dambaysa ee halkan habeenkan caawa ku soo wada dhaweyno soo dhaw Ismaaciil waa kuma Abdi Yusuf R Abdi Yusuf R waa ganacsade waxa uu 15 sano ee u dambeeyay ahaa maamulaha guud ee shirkadda caanka ah ee Sagaljad waxa uu hore uga soo shaqeeyay shirkaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka shirkadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka waxa uu Abdi digriga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga waxaanu hadda wadaa digrigii labaad waa kuma Cabdiraxmaan Ali Xirsi Cabdiraxmaan Ali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taala dalka Malaysia waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adda PSI oo uu maamulayay mashaariic kala duwan sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyay hay'adda Africa Education Trust iyo Handicap International Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo gudoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqeysa dhammaan geeska Afrika isla markaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho waa kuma Ismaaciil Meecaad Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhalinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center taas oo kumanaan dhalinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iideysteen Ismaaciil Meecaad waa aqoonyahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka hogaaminta iyo hal abuurka waa kuma Mubarak Ibrahim R Mubarak Ibrahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga waana gudoomiyaha jaamacadda Badar waxaan u yeeri doonaa markan koox ka socota jaamacadda Adnaada University magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigeen ama ay ku galayeen waxa weeye barnaamijka ay ka qayb galeen tartanka waxa weeye mashruuca la yiraahdo qurux bila event decoration waxaan jecelahay labada arday ama ardayga ka socda jaamacadda Adnaada University Hargeysa in halkan u yimaado shacabka igula soo dhaweeyo waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo walaal adiga kaliya mise imsa arday ku weeliya laba qof aan qofatiin magacaaga saddexan iyo magaca arday kale kula wadaagaya magacaygu waa Asma Sheekh Maxamed Axmed inantay ugu helisana waa Deeqa Axmed Ismaaciil Asma iyo Deeqa aad baan idin bogaadinayaa waan ku hambalyeynaa soo bandhigaysaan barnaamij la magac baxay qurux bila event decoration Asma waxaad haysataan halkan 3 minute ba haystaan xubnaha guddiga waxaan jecelahay caawa inaad cidnaana ka hadal badin waad arkaysaa barnaamijka hablaha ku badan waxaan jecelahay si qurux badan soo bandhigi doonto barnaamijka qurux bila event decoration 3 daqiiqad haysta waxaan idin kala baxayaa adiga xubnaha guddiga bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib magacaygu waa Asma Sheekh Maxamed Axmed waxaan u tartamayaa jaamacadda Adnaada waxaana ku tartamayaa qurux bila event decoration haddii aan idin sharaxo horta qurux bila event decoration
sida magaca ka muuqataba waa wax la qurxinayo la bilayo waxaasoo ah madalaha munaasibadaha iyo meelaha aynu ku qabsanno xafladaha iyo bandhigyada oo kale haddaba fikradani waa fikrad naga soo maaxatay annagoo tiim ah 5 qof ah 5teeda qof muddo sanada ay fikraddaasi nagu jirtay waxaanu la raadinaynay inaanu helno maalgelin ama inaanu helno lacag noo dhaqaajiso fikirkayagaas haddaba fikirkaygani wuxuu aan ujeedada horta guud aanu gale waxaan doonaynaa inaanu sharaxno madalaha taasoo aanu sharaxayno si ka duwan siyaabihii hore ee wax loo sharaxi jiray waxaan doonaynaa haddii aan maalgelintaa helno oo ilaahay nagu guuleeyo inaan 6 biloodoo hore inaanu soo celino maalgelinta qayb ka mid ah haddii aanu ujeedooyinkayga ama hadafyadeeda aanu galno waxaan doonaynaa inaanu samayno decorationadii hore iyo systemkii hore wax loo sharaxi jiray si ka duwan ama qaab ka qurux badan oo fikrad cusub oo ka duwan sidii hore inaanu sharaxno objectivekayga ugu weyn waxa weeye inaanu helno customerkaasaanu raaligelin iyo aanu siino waxay ku qancaan oo adeegaasi noo suurto gelinayo inay dad fara badan hadhow nagu soo xidhmaan waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inaanu meeshaydaasi weynaato gobollada Somaliland oo dhan aanu gaarsiino servicekayga aanu bixinaa waxay u qaybsamayaan horta qaybta koobaad oo class decoration ah inaanu glass bixino aan arday wax u dhigno maadaama baahida xirfadu ay aad ugu yar tahay wadankeena oo dadku baahida ay u qabaan waliba dumar ahaan inaanu baahida daboolno xirfada ay dumarku jecel yihiin oo ah sharaxaada guryaha maanta haddaad u baahan tahay inaad kidis qabsato ama ilmahaaga yara aad dhalasho u dhigto waxaad u yeedhanaysaa qof marka in si taa looga maarmo inaanu barno dumarkii waliba hooyooyinka inaanu barno inay gurigooda iyagu sharaxan karaan hagaajisan karaan qurxisan karaan iyagoo aan lacag iyo hawl kale aanay ka bixin waxaan doonaynaa oo adeegyadeeda ku jira inaanu qurxino madalaha sida buug feeriska oo kale marka bandhigyada buugta la qabanayo kale dhalashooyinka qalinjabinaha targetka ugu weynina waxa weeye inay madal qurux badan oo dadku ay mahadiyaan inaanu samayno adeegyadeeda waxa ku jirta car decorationkana 3 qaybood bay noqonaysaa waqtiga qalinjabinaha meherada iyo waqtiga aroosyada oo kale systemka sidaan idin sheegay 5 qof aanu nahay waa qof manager 2 qof oo designer qof reception haya iyo qof aan marketing u dhiibnay way jiraan competitor ama dad nala tartamaya oo suuqa nagaga soo horeeyay oo nagu jira waxaan rajaynaynaa inaan dadkaana ka badino oo aan ka dheerayno waxa ku jira 3 qof oo 3 competitor baan oran karaa oo aad ugu sareeya iminka marka la eego suuqa Axlaam decoration Susu decoration iyo Bilan decoration meeshaas oo la yiraahdo financial strategy lacagtan dalbana waa 8,000 expenseska naga baxayna waa 450,000 guud ahaan waxaan oran karaa qaybta dambe waxaanu sameynay estimation ama inaanu si image gareynay bisha koowaad waxaan lacag naga bixi karaa iyo waxa lacag na soo gali karaa aad baa u mahadsantahay waxaan jeclahay sacabka u tuntaan waxaan rajeynayaa ardaydaasi iyo ardayda kale ay saaxiibkeena la socotay in halkan aad wejigii labaad u gubtaan kadibna istaab faaci doontaan waxaanu gudageli doonaa wejigii labaad ee barnaamijkeena tartanka halaburka oo weli labada arday ee ka socda jaamacadda aadnaada university magaalada hargeysa oo asma iyo deeqo garabkayga taagan waxaan eegi doonaa barnaamijkaas soo bandhigeen ee ka hadlayay quruxbila event decoration bal qaabka ugu qaneen xubnaha guddiga waxaan ku bilaabayaa ismaaciil meecaad ismaaciil markii aad aragtay bandhiga ay sameeyeen halkan ku sameeyeen tiimka ku tartamaya quruxbila event decoration maxaad bixisay qiimintii horeysa bismillah marka hore aad baan usoo dhaweyn lahaa tiimka jaamacadda aadna ka socda waxaan leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka qiimeynta markaan u nimaadno wejiga hore 45% baan siin lahaa waa tahay cabdiraxmaan cali xasan sidoo kale waan soo dhaweynaynaa waan hambalyeynaynaa waananu ducaynaynaa ilaahay inuu fududeeyo qiimeynta koowaad waxaan siiyey 50 waa tahay cabdi yuusuf kooxda quruxbila event decoration haasisha qiimeyntii koowaad la qabaa saaxiibaday runtii waanan bogaadinayaa hablaha fikirka quruxda badan iyo qorshaha ay soo bandhigeen waxaan ku raacsanahay qiimeynta cabdiraxmaan waana 50%. 50% aad baad u mahadsantihiin deeqay amal waxaan asma waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan dhibcahana aad kordhin doontaan markaad istifaacdaan
xubnaha guddi inaad ka dhaadhicin doontaan xisaabaha sida isugu fadhiisanayso iyo qaabka ganacsigu inuu iibsamayo cabdiraxmaan cali xirsi waan ku soo dhaweynayaa waxaana mikrofoon ku wareejinayaa labada arday waay mar labaad baan idin soo dhaweynayaa waxaana rajaynayaa inaad si fiican isu difaaci doontaan businesskiina waxa weeyaan service buu badan yahay waana wax suurtagala oo la samayn karayo laakiin waxaan isweydiinayaa dakhliga halkan aad ku soo qorteen bishii waxaad tidhahdeen $1,000 baana soo geli doona kharashka aad ku qorteenna wuxuu yahay 450 oo aanay ku jirin meel kira ah 5 qofna waa tihiin marka $560 oo soo hadhay ma intaasaa businesska oo dhan iyo dadka meesha jooga ay maaragtay wadwadayaan mise waxaa jirta rajo kale iyo qaab kalood wax u wadaan su-aasha labaadna waxay tahay ma waxaad ku shaqaynaysaan online yani maaragtay suuqa meel laydinku yaqaano ma furanaysaan waad iska soconaysaan oo hadba meeshii wax idinku yimaadaan ayaa ku qabanaysaan bismillaah horta aad baad mahadsan tahay su-aasha koowaad haddaan u yimaado waxa ku qoran financial strategy-gayga xagga koowaad waxa ku qoran in $150 ay kiradu tahay oo aan meel kiraysanayno $150 waxaan ku dhifanay 6 bilood oo 6 bilood hore waxaan waan qadimaynaa waana $900 marka xagga ugu horeysa xisaabta waxa ku qoran $900 oo kira ah oo 6 bilood ah marka guud ahaan marka la soo geeyo tirada waanaga xagga hoose ku soo qornay waa $8,000 bay noqonaysaa lacagtii guud ahaan markaad bixinayseen tan dambe aan qornay expenseska waxa weeye waxa bishii naga baxaya marka waxa bishii naga baxaya waa wax joogta tusaale ahaan oo kale salary employeeska waa wax joogto mar kasta baxaya security guard waa wax mar kasta baxaya hadday noqoto guard oo kale waa wax mar kasta baxaya haddaba meesha kirada waa run oo waan banaynay waxaan u banaynayna waxay ahayd ujeedadu kiradii kamaanaan tegine waa naga xagga sare kusoo xusnay nidhi 6 bilood oo horeysa waan qadimaynaa waxaa jirta first month income service baa jira oo page-ka qaybta ugu dambeysa first month income-kaasina waxaan ka sheekeynay in haddii bisha koowaad markaan furnay intee in leego dada ayaa noo iman karaa dhaqaale intee in leego ayaan samayn karnaa maxaase naga baxaya marka waxaanu xisaabinay in haddii aanu guryaha aanu sharaxayno maadaama aanu cusubnahay guryaha aanu sharaxayno haddii bishii celcelis ahaan la eego ay noqonayso 5 guri oo keliya aanu sharaxno oo gurigiiba aanu $40 ku sharaxno waxa noo soo baxaya $200 $200 waxaan odhan karnaa kos waxa naga bixi kara transportation marka la eego biibilayaasha oo kale raaliga haw gudaha gelin totaladan doonaya inaan eegno marka bigger picture ma aragtaa soo dakhliga guud ee tusaale ahaan bishii idin soo gelaya iyo kharashka idinka baxaya soo 6 bilood kadib markaad qadinteen 6 bilood kadib $150 wuu taagan yahay soo isna ku darso marka $150 ka sii jir 600 iyo 560 410 baa idin soo hadhaya markay kiraduna soo baxsato calashaan mustaqbal nooceeya baa idinka muuqdo businesskan ma u malaynaysaan in uu dad ama 5 qof ama ay bariis ka heli karaan macaash ka heli karaan xoolo ka dhaqan karaan mise waxa uga jeedaanuun inaad ku maaragtay madadaalo maaragtay entertainment may madadaalo ma noqonayso horta waa waxaan sameynay waa waxaan soo baarnay khibrad badan aan leenahay muddo ka soo shaqeynayna anagu waxa ku qoran lacagta meesha ku qoran waxa weeye $1,000 marka la eego profit-kayaga $15 weeyaan taasi waxa weeye waa estimationka waliba inta ugu hooseysa ee bisha koowaad aan xisaabinay haddii imika meelo badan aan sharaxno meesheedu weynaato intaa in ka badan baan soo gelaysa lacagta marka la eego expenseska iyagana tan marka $450 waa $450 oo joogto ah oo mar kasta way baxaysaa tani marka loo geeyo kiradii oo $150 waxay noqonaysaa $600 bay noqonaysaa marka 6 bilood aan dhamayno ee lacagtii aan qadinay ay naga dhamaato $600 bay noqonaysaa marka la eego lacagaha baxaya ee waxyaalaha biibilaha iyo waxyaalahaas waa wax expenseskaas waa expenses joogto ah oo marka maalintii waxaad samaynaysaa inaad bishii kale ku soo xisaabtanto oo soo iibsato biibilayaasha inta kugu baxaysa hadday kaa go'do biibilaha marka la eego waa wax aad u jaban oo $1 10 xabo aad baad mahadsan tahay laba su'aalood baa qornaa mid Cabdiraxmaan baa ku weydiiyo waa taa koska iyo faa'iidada iyo kharashka
su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye waxaad ku xusutay presentationkiina inaad dadka baraysaan ama dumarka oo kale aad baraysaan habka ay wax u dhikoorgaraysanayaan oo gabadhu aanay u baahanaynin inay cid u yeedhato oo kharash ka baxo miyaan la odhan karin idinkiibaaba competition isku ah oo businesskiina curyaaminaya waa qodobka labaadna waxa weeye dadka aad baraysaan haddiiba aad dhinac business u dhigtaan ma lacag baa ka qaadaysaan sidee dakhli uga samaynaysaan iyada laftarkeedii ma iskuulba siduu noqonaya بسم الله horta magacayga waxa weeyaan deeqaax Ismaaciil sad horeba u maqasheen aad iyo aad baan ustaadka ugu mahad celinayaa su'aasha sida quruxda badan ee weydiisay waxaad tiri bilowd idinku businesskiina curyaamisaan ma curyaaminayno taariikhkeegu waxa weeyaan ba inaan meesha ka saarno in de dumarkii dadkeena imika 60% aqoontii leeyihiin way yartay dadkiis ma kaafin karayaan sax marka gabadhii de ganacsi ha furato waan la tartamayaan una suuqan kula ciyaaraya waxay soo saarto laakiin anaga targetkeegu waxa weeye inaan 10 qof qorano bishii 10ka qofkiiba waxa laga qaadi doonaa $10 $10 marka qofkiiba laga qaado uu barto hadhowtolo ka maarmaya inuu de lacag isagii bixiyo bulshadiina maaha 10 qof ee qoranaysid bil kasta way ka balaarantay marka ma oran karo waxay curyaaminaysaa ganacsigayga ama businesskayga waa baahi haddii qofkii aad customerkaaga ahaa ee targetkaaga doonayso inaad lacag ka samaysaba aad baahidii barto oo dabeedna aad intood xirfadii ku wareejiso miyaan haddaan mar labaad kuugu celiyo aan la odhan karin haddana dhinac bay curyaamin ka noqonaysaa dadkii waad baraysaa imika tusaale ahaan oo kale guri baad booqatay gabadhaasaa dabeedna waxaad ku qancisay anu training yar baan ku siinayaa gabadhaas halka customerkaaga noqon lahayd oo reedi waa adigan xirfadii siiyey adna waxaad iibinaysay iib geynaysay waa xirfadan oo dee waxbaan qurxinayaa oo sanaan u samaynaya horta waa run oo markaas si loo eego dee waxa imanaya qofkii inuu kaa maarmi karo laakiin waxaa jirta meelaha qaarkood aan kaa maarmi karin iminka waxaa laga yaabaa hooyadu inay gurigeeda hadba daaha yaalla ay ku dhisaan garaysan karto laakiin markaa iminka tusaale ahaan oo kale meel madala la qurxinayo madashaas way ka duwan tahay oo way u baahan tahay markaste marka la eego qurxinta guryaha laftarkooda xafladaha lagu qabsanayo simbalka bibileeri waxa lagu dhijinaya uu dhow yahay laakiin markay u baahan tahay iminka hooyadii inay bira soo iibsato inay soo iibsato qalab decoration lagu sameeyo waayo marka decorationka la eego dee mashruuc fara badan baa gala oo waxaaba inagu filan marka dee qalabkan marka la eego aad buu qaali u yahay marka waa laga yaabaa qofku dee qof han leh oo doonayo inuu ganacsi furo mooyaane qofku waa laga yaabaa inuu mararka qaarkood uu ku dhici waayo inuu isagu dee qalabka intuu soo iibsado guriga uu dhigto dabeetana uu is yidhaahdo kaba maaran shuruudaha tartankan waad la socotaanoo waanu si wuxuu u cusbaadaa ama fikir cusbaan noqdo ama mid jirayba qaab yaroo xirfadaysan oo cusub inaad u samaysaan kuwan idinla tartamaya tilmaantee bilan iyo axlaam iyo suus iyo kuwaasi maxaad kaga duwantihiin markaa idinku waxaanu kaga duwannahay kuwaanu soo tilmaamay ka mid tahay axlaam iyo suusu iyo bilan inaan bixino anagu service dheeraada ama adeeg dheeraada waxa ka mid a matalan iminka hadduu qofku ii keeno ardayga anigu aan waxbaraya hadduu 3 qof ii keeno isaga waxaan siinayaa service bilaasha sida isagoo maalin xaflad leh inaan u sharaxo dee gidaarkii uu u baahnaa haddii uu 4 qofkaasi ii keenana isagaan uga dhigaya xiisadiisa free oo $10 in ka qaadi jiray qofka kale ka qaadi maayo sidoo kale haddii ay iga sharaxdaan dadkaasi 3 midho gawaadhiya ama 4 gawaadhiya hal gaadhiyo free buu leeyahay oo bilaashan ugu sharaxayo mana aha shardigu inaan ku xidho markaba ii wada keen hadduu xataa wiiga ugu horeeya 3 qof ee sharaxanayaba ii keeno maalinku isagu leeyahay xaflad ama qalin jibin ayuu u ooleeyaa fursad yoona sharaxaya fahmay laakiin service-ka aad qabanayso waxaad actually samaynayso iyo kuwa waxay sameynayaan may kala duwan tahay tan waa istiraatiijiyada wax ku iibinaysa weeyaan macmiil ku kasbanaysa waxa jirta kulli marka decorationka la sameynayo dadka lagalama taliyo inta badan coloriska iyo sida isku gelayaan oo maanta haddii inamada iyo isku mid maaha dumarku rag waxa laga yaabaa coloriska si isku galaan inaanay aqoonin oo uu yidhaahdo meel decoration igu samee ma garanaye laakiin qofka inaad kala taliso anagu waxaan leenahay consult in qofkii lagala taliyo midabadii sida isku gelayaan sidii decorationkiisa ugu qurux badnaanayo sidoo kale inaan tusayno fiidiyoyo qofka waxa laga yaabaa inaan qofkan soo doorto design isagu oo u soo diro kula designka ay samee idinku miyaad soo barateen mise cid
garanaysa mawduucan iyo kalarada iyo say isugu egeegiin iyo say isu gelgelayaan ayaad talo la qaadanaysaa maya annagaa soo baranay muddo sanadana waan ku shaqaynaynay ma ka samayseen dakhli hore iyo profit may taa kamaanaan samaynin laakiin meel bila decoration la dhahda baan u shaqayn jirnay annagu oo aasa volunteer ahaan si aanu cilmigii u barano oo wax noogu kordhaan oon khibrad uga faa'iido aan ugu shaqayn jirnay aad baa umahadsan asma iyo deeqa aad baan ugu hambalyaynayaa waxaan rajaynayaa inay dib ugu noqon doono bal wareeggii labaad iyo isdifaacii asma iyo deeqa ay sameeyeen waxyaabihii bal u kordhay iyo sidii ay u qanciyeen xubnaha guddiga ganacsatada halkan fadhida cabdi yuusuf markaad aragtay bandhiga iyo difaaca ay sameeyeen labadaas hablood ka soo jaamacadda aadna aadan maxaa iska bedelay mowqifkaagii hore ee qiimayntii koobaad aad bixisay 2 dhibcood baan ku daray labaad ku dartay waa tahay ismaaciil 5 baad ku dartay aad waa mahadsan tahay cabdiraxmaan ali xase 5 baan ku daray 5 baad ku dartay asma iyo deeqa waxaan rajaynayaa inay guulaystaan insha allah dhibciina inta sii kordhi doonaan wareeggii saddexaad baan idiin hadhay waxaan jecelahay in la sii dhaweysaan shacabkaad u tutaan aad baan idin hambalyaynayaa waa idin bogaadinaynaa soo dhawaada intaasi daawad waxaan kusoo gabagabeynaa qayb ka mid wareeggii saddexaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo sanadka 2022 ay ugu talagaleen bangiga caalamiga ee Premier Bank barnaamijkan waxaan ugu mahadnaqayaa si gaar ah xubnaha guddiga ganacsatada ee barnaamijka qaybta ahaa Professor Muarig Ibrahim Aar oo ahaa madaxa barnaamijka dhammaan bahloodna kale barnaamijka qayb qaatay barnaamijkan mid lamid inta kulmana waxaan leenahay ka hor Ramadaan Kariim walaal safarkaygii turkiga saacadaha ka hadhay lacagta intaa leegna safar lama geli karayo waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto waa dahooy taleefanka carruurta kula haystee hayga qaban waaye walaalay sodageel baxa ahaa si kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefan aad ka soo hadasho kugu hawlay soo tan Premier Bank noqotay hawl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolaha kay ku daba sidaysaa oo aan koon baaba ku leeyahay lacagtaan dhigtay ma iyaga iga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada Premier Bank maxay idinka caawiyaa Mastercard baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel